qof walba uu ka faa'iidaysan doono inti marka aan diiwaangelino tartankaas qofku wuxuu ku guulaysan doonaa shuruudda youtube-ka haddii dhinaca saacadaha in micnaha la shargareeyo oo dad badan ay u daawadaan sidaa darteedna uu dhaqso ugu buuxsamo shuruudda haddii uu doonaya sidii horay horayba kambanigu u damaanad qaadi jiray haddana free ayuu qofku ku heli doonaa marka uu dhaca tartankaas waa 4,000, 3,000, 2,000 qof walba ku guuleysto inta ka dhiman ayaa saacadaha laga dhammaystiri doonaa. Aad dhaqso ku buuxiso shuruudda qiimaha ku kacay waa qiimo aad iyo aad u badan markii la fiiriyo qiimaha 4,000 haddaba sid walba ay noqotaba waxaad damaanad qaadi doontaa shirkadeenna gulwada business company barteeda youtuberkana ay tahay gulwada media group tartankaas iyo tartamo kale ee bedelan haddaba tubta filimis haddii aad horay u taqaanayna waad la sii joogtaa haddii aadan weli aragna channelka linkigi soo saar soo dhigi doona communityna ku soo sheergaran doonaa subscribe saar halka ay nagala soo afar intaad halka ay noogu soo gudbi sidoo kale waxaa intaasi dheer oo hadda aan ku soo kordhinay barnaamijka muuqaaladii tooska lidinku sheergaran lahaa micnaha muuqaal walba qofku soo bixi in loo sheergareeyo oo weliba xirmooyin kale kuwaas oo si fiican loo soo jeengareeyay qiimaha ku bixi doona iyo qofka weliba sida uu uga faa'iidaysan doono insha allah iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti waa arqo wanaagsan idin lahaantiin baas xata qaaliga ay nagu xiran meel walbaad ka joogtaan dunida dacaladeedii weliba daafaha caalamkan kariim waa youtube channelka gulwada media group fadlan daawada haddii tahay ku guureyso lagu soo biirtay calaamada subscribe-ki nootaaba gambarka si furo si kuu soo gaaraan muuqaalada halka soo gelin doono like share comment ilaa saaxiibada dhammaantiin waxaan idin leenahay mar kale isku soo noqon doona wanaagsan oo xiiso leh maalmaha waan ka maqnaa youtube-ka mashquul jira awgiis mid xagga faamilka iyo mid dhinaca shaqada aan helayba ha noqoto saad wada ogtihiinba maalmihii u dambeeyey waxaa jiray mashquulo badan oo dhinaca youtube-ka ka imaanayay maadaama aan helno shaqooyin badan bulshada soomaaliyeed ay u baahan yihiin oo weliba dhinaca youtube-ka ah waxaan aad iyo aad ugu gudi jirnay dadaal badan oo barnaamijyadaas iyo qaabka loo gudbi lahaa sidaa wada ogtihiin tusaale ahaan haddii aan meel gaaban kasoo qabto faamil meel deganaa markuu guuro oo meel kale ku guuro oo uu dego wuxuu in badan raadinaya qaabku oola qabsan lahaa meesha uu degay intuuna weli ku shaqo bilaabay haddaba waxaan soo marnay afdeed dhacay oo dhinaca youtube-ka oo qeyb kale loo gudbay marka waxyaaba badan ayaa isbedelay waxaana raadinaynay in badan qaabkii aan usoo saari lahayn haddana sidii horey loogu sii socon lahaa ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad idilkeed u sugnaatay waan ku guuleysanay haddana waxaan sii wadnaa shaqooyinkeenii dad badan waxaa jira halka naga daawanaya oo inala socda oo shaqooyinka ruhayna misnay dhexda u marayaan iyo qaar badanoo sugayay jawaabta aan kasoo bixinay barnaamijkan shaqooyinka halka ayay kasii socdaan insha allah muuqaalo badan oo aan ku faahfaahin doono waxaan rabaa muuqaalkan dhexdiisa inaan ka sheego waxyaaba badan oo soo kordhinay iyo weliba wax cusub oo soo kordhay marka maasha allah weli waxaa inoo dhiman update kara oo kii hadda aan soo dhaafnay ka dambeyn doono sida la rajaynayo December dhexdeeda inuu dhici doono bisha 12aad sanadka cusubna ay waxyaaba badan isbedeli doonaan haddaba sida badan oo dhammaanteen aan wada rajaynayno miyay wax u dhici doonaan mise qaab ka midra waan ogaan doonaa insha allah haddii aan nahay shirkada gulwada business company barteeda youtuberkan ay tahay gulwada media group aad oga barateen inaan waxyaaba badan soo bandhigno haddii ay noqoto wax badan oo bulshada lagu caawinayo ama tartamada oo waxyaaba badan laga faa'iido ha noqoto ama in channelkiisa qof walba lala sheergareeyo bulsho kale lagu helo u dhaqso hormaro shuruudaha buuxiyahana horta sidaa ogtihiinba mar walba waxaan isku daynaa maxaa faa'iido u ah bulshada soomaaliyeed ee isticmaasho aalada youtube-ka maxaa soo saari kartaan maxaad arki kartaan bal wax badan raadiya marka annaguna mar walba dadaalkii aan sameyno waan kusoo guuleysanaa ilaahay baana mahad iska leh subxaana watacaala awalan marka xigtana waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bulshada soomaaliyeed inta aan friendiska nahay intaanan ahayn intaba oo mar walba inagu dhiirigeliyo inaan shaqadeena sii wadno markaan qof shaqa u qabano wuxuu nagu sii dhiirigeliyaa inuu dad kale nagu soo xiro asagana uu dhaho halkaasa laga sii wado haddaba shaqooyinka toos ayaad ula socon doon waxaa jira dad badan oo channelka ku xiran oo aanay youtuber ahayn oo raba inay de waxyaaba badan naga arkaan sida hadday noqoto waxyaaba faniya ruwaayado haddii ay noqoto inaan ka hadalno taariikooyinka ama waxyaabaha dhacayo badanaa channelkan furitaankiisa waxaa iska lahaa kambani inta badanna waxaa barnaamijyo kusoo gudbin jiray aniga markii ula wareegay kambaniga mar walba marka lama soo gelin karo muuqaalo ku saabsan haddii ay noqoto dad talentigood inaan soo bandhigno ama dhalinyarta badan badanaa jecel in mataqaanay muuqaalo ay sameeyaan haddii ay noqoto in qof walba xigmadiisu rabo inuu soo bandhigo hadday noqoto waxyaabaha dhaca inaan ka hadalno badanaa nagama hadli kara jaralkan waxaan dhawaan sameynay jaral kale
ومعاو تبت فيلمس أنا بديني إن شاء الله دوان إنا كوب الله دونه شقوين فأنت كهيني أنت بدل أحق أسكوري دين دونه إن هالك واحد خلاص عم كتان شقوين جوز جوزا الله مر والله ما كي وحياه استبدلان إلى إن شاء الله في بلودي فيديا كوسو بيبينه سيدا ده تعب ما ما هم برنامج سيدا فما كنا واحد قب كها إن شاء الله خلاص أقول وريني إن شاء الله خلاص واحد بدل خلاص عم كتان وحياه بدل وسيو جنالا دا إيو كابتي لو هرمري لها إيو سيدا كله هوايا هدينا بتو كفتر هدينا حنقول سيدا ده تعب وحرنا ما كنا حاجة أسكوري وريني وروايا ده صعب بنيجنا sidoo kale aan halkaas ku soo gudbino tartamada aqoon digay ee noqoto tartamada aqoon digay maamul ku dambeeyay aad u soo bartay waa waxa u baahnaa in bulshada Soomaaliya shaqooyinkaas oo kale ay qabtaan hadaba anay waxba ka bedeli doona midda inoogu weyn oo hadda aanu inaan awood saarna waxay noqonaysa tartan hal mar dhici doon kaas oo qof walba uu ka faa'iideysan doono inta marka aan diiwaan gelino tartankaas qofku uu ku guuleysan doona shugaca saacadaha in la mala shar galeeyo oo dad badan ay u daawada sida darteedna oo dhaqso ugu gubsama ee shuruudaha hadii qadara free ay qofku ku heli doonaa marka uu dhaca tartankaas waa 4,300 qof walba ku guuleysto inta ka dhiman ayaa saacadaha laga dhameystiri doonaa macnaha mar walba saacadaha waxay u baahan yihiin dad badan oo ku daawada tusaale ahaan in muuqaalka la sheergareeyo ama shirkadda ay xiriirto dad badan oo youtuber ah ay muuqaalka sheergareeyaan dad badanna ay ku soo daawadaan sida darteedna aad dhaqso ku gubiso shuruudaha qiimaha ku kacay waa qiimo aad iyo aad u badan ee markii la fiiriyo qiimaha 4,000 haddaba sid walba ay noqotaba waxaa damaanad qaadi doonta shirkadeena gurwada business company barteeda youtuberkana ay tahay gurwada media group tartankaas iyo tartamo kale ee bedelan ee nidaamka hore ka bedeli doonaa hadaba nidaamkaas cusub oo u guuri doona wuxuu ku saabsan yahay marka koowaad tartanka ugu horeeya insha allah waxaan rajaynayaa marka labaad inaan qaban doono sidaan horey ku sheegayna qof walba inta ka dhiman in laga buuxiyo dhinaca saacadaha oo macnaha lala sheer gareeyo kadibna uu qofkaasi ka gudbo shuruudda haddaba qofkii nasiib u leh ayaa ku guuleysan doona waa kaalinta koowaad oo keliya inta ka dhiman ayaa laga bixin doonaa xitaa haddii ay ka dhimanta 4,000 waa lagula sheer gareynayaa insha allah mar walba waxaan u taaganahay sidii bulshada soomaaliyeed ay isku arki lahaayeen janaaladooda ee iskula sheer gareyn lahaa muuqaalada isaragti oo keliya ma macnaha waxaan rabnaa qofka haddii ama uu shirkadda wax ka iibsado ama haddii asagu ay shirkadda abaalmarin ay siiso in jalalkiisa lala sheer gareeyo kadibna ay bulsho badan aragto sidaa darteedna uu qofkaasi horumar ku sameeyo haddaba waxaan idin leenahay dhammaantii meel walba joogtaanba asxaabteena qaaliga ay nagu xiraan waxaan u wareegi doonaa inta badan shaqooyinkeena ugu badan aasaari doonaa janalka cusub ee tufta filmis kaasoo ugu talagalay dhalinyarta oo dhan inay kusoo bandhigaan ee shirkadda ee taalantiyadooda sidoo kale waxaan kusoo gudbin doonaa janalka isaga dhacdooyinka dhacayo iyo qaab qof walba uga falcelinayo oo loola hadlayo sida ugu haboon inaan uga hadalno annaga shaqsi ahaan iyo weliba tiim ahaanba channelka gulada media group iyo weliba tiimkiisa haddaba tubta filmis haddii aad horay u taqaanayna waad la sii joogtaa haddii aadan weli aragna channelka linkigii soo saar soo dhigi doona community noo kusoo sheer garan doona subscribe saar halka inagala socda fariintaad halka inoogu soo gudbi muuqaalo goosgoos oo hawaayada ah iyo challenge iyo waxyaabahaasi fannifanniga oo tiimka ay ku dadaahayaan waa soo dhigi doonaa sidoo kale waxyaabaha dhacdooyinkeena waan kaga soo hadli doonaa sidoo kalena waxa uu qayb ka noqon doonaa oo ka qayb qaadan doonaa weliba dhinaca tartamada iyo barnaamijyo badan inaad ku soo bandhigto sidoo kale gulmada media group waxaad kala socon doontaan waxyaabaha cusub oo markaas soo kordho haddii noqoto 2021 sanadka cusub inay soo kordhi doona oo markaas youtube-ka ku imaado haddii noqoto waxyaabo mar dhacay inaan kaga soo hadalno si walbaba mar walba channelkan insha allah waa channel shirkadeed badanaa ma jeclin inaan muuqaalooyin badan ku soo bandhigno laakiin channelka kale wax walba la soo dhigi karo barnaamij shirkadda lagu soo bandhigi karo waayada la soo gelin karo dhalinyarta ay ku baashaali karaan channelkaasi ayaad nagala socon doontaan waana tubta filmis haddii aad horay ku tegin hadda dhaqso oo soo booqo subscribe halkaa saar gambaleerka sii furo sidoo kale sii sheergare oo bulshada kale sii gaarsiina insha allah asxaabta qaaliga waxay noo ballanaa tartamada aan dhowaan qaban doono sidaa horay idinku sheegay waa ka bedelan yihiin tartamadii hore aad inagu soo barteen waxaan jecelnahay wax markaasi ay bulshada soomaaliyeed ay wax ka faa'iideeyaan misle shirkadda gulwada business company ay maalgelinayso laguna soo bandhigi doono channelka tubta filmis ee cusub halkaasadna kala socon doontaa waxyaaba badan oo ku saabsan shuruudda youtube sidoo kale waxaa intaasii dheer oo hadda aan kusoo kordhinay barnaamijka muuqaaladii tooska laydinku sheergareyn lahaa micnaha muuqaalada qofku soo bixiyo in loo sheergareeyo oo weliba xirmooyin kale kuwaas oo si fiican loo soo jeengareeyay qiimaha ku bixi doona iyo qofka weliba sida uu uga faa'iideysan doono insha allah iyo qaabka muuqaalada loogu kala saari doono in loo sheergareeyo hadaba waxaan idin leenahay asxaabta qaaliga waa gulwada media group oo mar labaad idin leh
isku soo noqod wanaagsan waxay sare xaqiiqdii aad iyo aad baan u mahadcelinayaa dad badan oo maalmihii aan maqnayn inta badan luqyada nagala soo xiriirayay arrimaha ugu badan waxay ahaayeen annagoo waxyaabo badan bedelayna insha allah haddana waxaan dhammaantiin baan idin leeyahay halkan kala